waxaan u arkaa inuu yahay go'aan lagu turanturooday oo waxba aanan ka jirin oo faxshir ku ah dowladda Kenya inay sidaa u hadasho. Ay wax la yaab weeyaan baaruuda aniga waxaan ogsoonahay. Qaxootiga markii uu waddanka imaanayay waxaan la sheegay Geneva Convention sharci la dhaw inuu jiro oo Kenya ay saxiixday. Markay KDF ay waddanka Soomaali gelisayna Arambay House dadkii lagu martiqaaday baan ku jiray oo Kibaki dawladda Kibaki oo uu noo sheegay inuusan waxba celin karin ciidamada oo Geneva Convention ay jiro. Sharciga Geneva Convention marka mar la bedelay oo qaxootiga waddanka ha laga rarin la yirina annaga ma aragno. Midda kale 32 sano ayuu qaxootiga nala fadhiyey, wuu isdhalay, wuu isguursaday, wuu isku darnbaday, wax laga qabtay oo Ilaahay abuuray ma jirto deegaankii qaxootiga. Waxaa kaloo la yaab ah 40,000 iyo dheeraad dad ah oo qaxooti iyo deegaan labaduba ah si farahooda looga bixiyey, ee kuwii qaxootigana farahooda loogu soo saaray qaxooti ahaan, kuwii deegaankana loogu soo saaray. Xafiiska wasiirka nabadda ayuu ilaa hadda yaal 14,000 wax laga qabtay oo Ilaahay abuuray ma jiro. Arrintan marka arrin fajacla weeyey wax la rarahayana ma jirto. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha inuu reshuffle ku sameeyo dowladdiisa. Wasiirka xafiiska wuu hayn la'yahay, wuu laba codlayn, wax sharciga aan ku jirin buu ka hadli. Haddii sharci la bedelayo baarlamaanka inuu soo maro weeyaan, waa in dadweynaha loo soo bandhigo. Waa wax lagu heshiiyey inuu noqdo. Saddex jeer baan Laalin Armoy hortagay qaxootiga in lalaga raro dartiisa. Saddexdiba wuxuu noo sheegay Geneva Convention waa sharci adduunka ka jira oon saxiixnay, ma bedeli karno. Kibaki wuxuu nagu yiri ciidamada KDF waxaan u celin karin midowga Afrika dalbaday Geneva Convention. Geneva Convention kolbaa la tuuray. Nin inuu intuu fariisto kursigiisa ku fariisto uu afkiisa iskaga hadlo waddankan masalan uu dhaho waa ninkaa isaga wax af Ingiriiska lagu dhaho out of agenda. Agendarkii laga hadli lahaa midaan ka hayn buu ka hadlay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wasiirka xafiiska Yuusef Adinin qaxooti la rarahayana ma jirto. Qaxooti iyo deegaanba lama kala yaqaano. Waxaa kaloo kuu sheegaya nabadgelyada 4 sano oon soo dhaafnay qoryaha xeryaha qaxootiga wax ka dhacay oo dhibaatay ma jirto. Haba yaraatee magaalada Garis maanta xeryaha qaxootiga ka nabad badan, magaalada Nairobi xeryaha qaxootiga ka nabad badan. Wuxuu tiigsaday annaga ma garanayno arrinta. Annaga marka haddaan dadweynaha anigoo weliba aanoo gacan siinhayo codkii mudanihii laga soo doortay deegaanka ee shalay, waxaan ka codsanayaa inuu dowladdiisa reshuffle ku sameeyo oo nin wasiir oo xafiiska hayn karo oo danaha Kenya ka warrami karo xafiiska in la keeno. Muxuu ahaa baaruudow waxyaalo fara badan yaa waddanka isku dhunsan. Waad ogtahay gobolka waqooyiga education kama jiro. Ilaa hadda wasiirka ma imaan, muusan imaanin wasiirka tacliinta, muusan imaanin wax allaale wax ka jiro Ilaahay abuuray ma laho. Arrintaas oo dhanna ninkay ka socon laadahay waa ninka xafiiska amniga jooga ee madaxweynaha wakiilka ka ah. Marka annaga haddaan nahay dadkii fadhiyey deegaankaas isaga wax qaxooti oo la rari iyo wax hadal oo caynkaas oo gool lahay mid lama jirto. Waxaa kale oo aan u sheegi dowladda waddanka nin iskale ma jiro, nin asaga kaskiisa ka hadli karo oo saasaan yeeli dhihi karana ma jirto. Waddanka waa dimuqraasi, shicbiga waa in lala tashado, nin walba waa in lala tashado, wixii ka jira waa in la isu sheego. Qaxootiga wax loo haysta ma jiro waddanka. Wixii kale oo ka maqan haddoona wasiirka madaxweynahana waxaan si toosa ugu codsani anoo afka dadweynaha ku hadlayo wasiirkaas nama masalo, waa nin khayr mas-uul leh, xafiiska ha ka qaado, nin waddanka wadi karana xafiiska ha keeno.